waalidiinta ku soo tacabtay wiilasha iyo gabdhaha maanta halkan aynu xafladoodu fadhino. Waxaan ku xigsiinayaa macallimiinta wax soo bartay, waxaan ku xigsiinayaa dhakhaatiirta ay practicalka ku samayn jireen oo qaarkoodna inala fadhiyaan, qaarkoodna inaga maqan yihiin. Waxaan ku xigsiinayaa cid kasta oo gacan gasiisa. Hambal yaan dileeyahay, anigu maantoo kale siyaasad kama hadlo, waa duco iyo dardaaran. Dad waaweyn baa tihiin maanta, dad wax loo sheegayo ma tihiin oo siyaasad lagala hadlayo. Laakiin in laydin hambalyeeyo iyo in laydin xarigaysiiyo iyo in laydin duceeyo iyo in laydinla dardaarmo waa afartaaba. Lix sannadood ka hor aniga halkan koolajkan inan baa iga baxday. Marka tadawurka eegaysaan waxaa la qiimeeyaa lix sannadood ka hor shirkay ku jirtay halkaa in xasar ruub agtiisa jaamacadda maanta ka baxday. Maantana meesha ay ku jirta waad garanaysaa. Inamada iyo hablahaba anigoo hambalyada ugu celinaya waxaan si gaara u hambalyaynayaa hablaha, waayo anigu labadaba waan soo arkay inanka iyo inanta gurigaan wada joognay. Maanta inankii wuu maqan yahay, nin wax bartay buu noqday, dhakhtarka ugu sarreeyana wuu ahaa jaamacadda Gulf markii laga baxay. Laakiin inantii wax baratay, qoyska ciddii xanuunsataba waa qoys wax bartay. Taas waayaan u leeyahay hablahan gaar u hambalyaynaya, waayo inantu gurigii walaasheed bay tegaysaa, kii hooyadeed bay tegaysaa, kii aabaheed bay tegaysaa, kii eedii bay ku filan tahay, kii ilmaadereedeed bay tegaysaa, kii saaxiibadii bay tegaysaa. Inan kasta waxaa laga yaabaa inuu dhakhtarkii iyo gurigiisa aanu dhaafin. Way jiraan rag badan oo dee tegaya xaafadaha oo qaraabada xidhiidhinaya, laakiin mar walba hablooyin ka fiican. Intaa haddaan ka gudbo, macallimiintan mar labaad ku celinayaa, maanta waddankeennu wuxuu marayaa wax lod waliba lodka ka dambeeya uu ka wanaagsan yahay, yaa rajada laydinka dilin. Maanta xalay wiigan keliya isbeddelka yimi. Markaad eegtaan ilaan iminka cidina waxba idiin sheegi mayso, aqoontii waa idinka. Heritage waxay ahayd hay-adda Maraykanka ugu weyn, tay noogu xasaradda badan bay ahayd. Iminka toddoba habeen Maraykankii gawdaas isku haya, hadday golayaashii tahay war meesha Somaliland la yidhaahday nagu dhaqaajiyo oo aynu degno, aanu aqoonsanna bay leeyihiin. Rajada yaa laydinka dilin. Maantay ugu wanaagsantay waa arkayseen Ingiriiskii inuu hadlay sidii dowlad la aqoonsan yahay wuxuu wax loo siiyey inay saddex dekadood Afrika ka mid a ay dekadeenu ku jirto. Wax kasta oo wanaaga oo waddanka u soo kordhaa wiiganna caadiba maaha. Faransiiskiiba hadlaya hayaa idaka bax isa. Markaad lod aad nasiib wanaagsan oo dadkii hore ka nasiib wanaagsanna waa tihiin, ilaahayna waxaan idinka rajaynayaa in gaari waxay qabsato in laguma filan, laakiin waxa guud markaynu hallaabaynu wax noqonayna. Aqoonteedii waa leedahay, cilmi wanaagsan baa barateen. Waxaan ku rajo weynahay in aad ka midha dhilan doontaan. Aqoontuna ma aha intanaad barateen, waa ilaa intaad dhimanaysaan aqoontu way idinla soconaysaa, ka daalin. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa, waalidiintan mar saddexaad iyo mar afraad salaamayaa. Waxaan idin leeyahay ilaahay ha idinka dhigo kuwii dalkooda, diintooda, dhaqankooda, naftooda iyo dalkooda anfaca. Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahab Shell. Dahab Plus oo kuu fududeynaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahab Pay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Markasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya.
هدبا سياد غشبتو أديغا كافية فلان قراع حدق سديد إبر سديد أفرقيس أما حدق لبا إبر لبا تايو واتيلسوم